madaxweyne muuse bixid 5 sano la doortay 5 sano iyo maalin xataa lama dooran xisbiyada mucaaradka ka garan xisbiga diyaar miyey doorashada rasmiga ah inkale xaaladda bulshadu maanta ay ku sugan tahay waa xaaladii ugu adkayd ee Soomaaliya madaxweynaha aad degan tahay biyaha ee balaaran tahay ee madaxweynuhu furay soo gaareen adiga se hatan biyaha aad cabtaa ma kuwa wakaaladda kaaga yimaada mise booyada ku dhaansan de waxa noqonaysa inta sharciyeen niis kala laabno in aan urfi caadi iyo hebel ba bariga wasiir laga dhigay iyo hebel madaxweyne daahir yaa loo kordhiyay qaab noocaas aan u dhaqanno hadda marka la soo noqdo khilaafka siyaasiga ah ee taagan ciidanka aad sheegtay inay madaxweynaha qabsaneen soo sawirka ka bixinaysa Soomaaliland ma noqonayaan xisbiga mucaaradka ama isbaasiga mucaaradka ay laftoodu qasabka qayb ay ka yihiin anna Britain waxaan ka qaadi doonaa xuquuqdiisa doomiyaha dhalinyarta xisbiga kulmiyay dalka madaxweynaha ayaa ka tiriyo madaxweyne ah madaxweyne Muuse Bihi ayaa wali taagan kumadiisa ayaa taagan sistamkii oo dhan baa shaqeynaya waxaan waxa hawl qowda maqashi waxaan hawl qaban mise wax kala ficil aan samayn jiray marka aniga doodaydu haday tahay war bal sharciyina waa kana akhriya xilligi madaxtooyadana waa la gaaray doorashadii ii qabo degmooyinka axmed dhagax axmed reebe iyo in moobe oo iyaguna u socodtumaya iyo balaarinta madaxweyne uu sameeyay waxaana xarag ka jaray oo kaalada biyaha Hargeysa ay dadka maxaa gaaray maxay seeno sheegay dukurinta mar walba waa xaaraan anagu wax agteeda isbiyada mucaaradka ma ay sheeginaan ay qoonsanayn madaxweyne xukuumadiisa dhinaca kalena waxaa sheegaysaan oo doonaysaan in doorashada ay ku qabsanto xilligii loogu talagalay dadka halkaa fahamsii waayaxda doorashada xukuumaddan iminka joogtay ee kulmiyey xilligeedii wuu dhammaaday